كلنتو عن صاحب يال هلكن ودانكا هوراركا كسود وادا هوراركي ودن بي حال دو قودة دالكا قوضة وركي ناد كودا وندون تانو حاكمي دن نقان ايا عدان لغم باللابو وبل كقدو حدو بيه سواحرين انت دولة صوماليا لغه لايو اول ومرحوم بالالهاي والله او بالله او طالله قطرقي ماشو او قد من هاو يتن أديك هذا مرحوم بالله دينه وعمة تلا الليل ماشي الوحى بعلها وقبل كذي أتسجى يوحى لا صعبة maukacdoonka gedo oo markan sii xogaysay xildhibaanada labada aqal ee jubbaland oo dagaal ku hanjabay janan oo qarxiyey sir muddo sannado ah uu ka hayay axmadoobe iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gedo ayaan saxbiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warkaad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeyne kacdoonka gedo ayaa sii xoogaysay xilli ay u muuqato in gedo ay noqon rabto si la mid ah waxaa ka soconaya sool iyo laascaano kacdoonka looga soo horjeedo axmudoobe ee jubbaland ka dhanka ah ayaa hadda sii ballaaranaya wuxuuna u muuqdaa inuu ku sii baahayo deegaano badan oo jubbaland ah marka la fiiriyo qabiilada siyaasiyiinta waxgaradka iyo dadka didan axmadoobe oo sii laba jibaarmay taasoo xaalada halis ah gelinaysa xukunka keliyii taliska ah ee hogaamiyahan jubbaland uu ku haysto maamulkaasi waxayna hadda dadku ay dareemayaan in ay kacdoonkan ay uga faa-iideysaan siday iska dulqaadi lahaayeen heeryada gumaysiga ah ee axmed madoobe arrintan waxay fashil weyn ku noqon doontaa axmed madoobeiyi maamulkiisa inuu sii arrimiyo sidoo kale waxay naafayn doontaa qorshihii muddo kororsiga magacaabisadii uu sameeyey iyo heshiiskii duwladda dhexe uu la galay shacabka gedo ayaa si weyn markii hore u diiday in hogaamiyaha jubbaland iyo siyaasiyiinta taabacsan ay gobolkaas yimaadaan markana siyaasiyiintooda waxgaradkooda ayaa hadda isku raacay go-aan cad oo la xihiira in la difaaco gobolka gedo oo aan marnaba la qaadan waxay ugu yeereen dulaysiga axamadoobe uu damacsan yahay waxay u muuqataa in kacdoonka gedo ee ka dhanka xmidobe oo hadda sii laba jibaarmay isla markaana hogaamiyahan ee kansarka siyaasadda ku ah soomaaliya oo hadda taagan yahay waqtigii gebagabada ee cudurka kansarka siyaasadda uuu dhiman lahaa siday aaminsan yihiin dadka falanqeeyay arrimaha siyaasadda ah ee soomaaliya dhinaca kale xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada gole ee jubbaland ee ku metela dowladda federaalka ayaa waxa ay si cad u sheegeen in dagaal ay kala hortegayaan axamudoobe isamar ahaantaasna aysan ogolaan doonin magacaabistii uu sameeyey ee gobolkaasi iyo heshiiskii dowladda dhexe uu la galay xildhibaanadan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya ee kasoo jeeda jubbaland ayaa si kulul uga soo horjeesay maamulka cusub ee gedo oo uu magacaabay axamudoobe hogaamiyaha jubbaland xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay muqdisho waa magaalada nairobi ee kenya ayaa ku tilmaamay magacaabista maamulka cusub ee gedo mid aanan waxba soo kordhinaynin oo sii kala fogeynaysaa reer gedo iyo jubbaland mudanayaashan oo ay ka mid ahaayeen senatar iftiin xasan baasto iyo senatar fartaag oo la hadlo warbaahinta ayaa eedeyn kulal u jeediyay madaxweyne xasan sheekh oo ay sheegeen inaysan ka aqbalayn wixii ay hore uga diideen farmaajo beesha idsideeda ama sideeda e sano ee soomaaliya ama jubbaland axmedoobe uu joogo ee ma oggolaan duleysi waana didnay sideedaba ee sanadkii doorashada ay ka dhicesa jubbaland lama baahna in fowdo cusub la abuuro mana aqbalayno hal maalin oo muddo kordhina ayuu yihi iftiin xasan baasto sidoo kale xildhibaan fartaag ayaa isna digniin kulul u jeediyey xasan sheekh maxamuud oo uu sheegay inaysan ka yeelaynin waxay ka diideen farmaajo oo marka la fiiriyo wudqiybsiga siyaasadda reer gedo ay ku abtirsadaan ama uu ka soo jeedo waxayna sheegeen xasan sheekh uu iska iloobo in dadka reer gedao uu u dulleeyo axmadoobe sidoo kale xildhibaanadan ayaa digniin kulul u diray axmedoobe iyo dadka taageersan ee reer gedo ka soo jeeda ama u dhashay waxayna sheegeen in axmadoobe iyo qof walba oo taageersan siyaasadiisa ama ku mabda ah uusan imaan karin gedo xabadnaey ka xigaan haddii ay isku dayaan tallaabadaasi siyaasiyiinta ee jubbaland ku matala dowlada dhexe gaar ahaan reer gedo ayaa hadda u muuqata inay isku mawqif ka yihiin in axmadoobe daaqada laga saaro dowlada dhexe ee federaalka ayaa si weyn loogu eedeynayaa in ay hosaasinayso axmedoobe in gedo ay gacanta howgeliso dhowaanayay sidoo kale ahayd markii odayaal dhaqan oo ka soo jeeda jubbaland lana baxay golaha guurtida ee jubbaland ay sacadda u sheegeen in xasan sheekh uu axamadoobe mudakorosi u samaynayo ayna aqbali doonin iyagoo markaasuu weerar ku qaaday axamadoobe iyo xasan sheekh maxamuud oo ay sheegeen in xamse xitaa uusan awood badan lahayn balse isagoona lagu qasbay inuu meel mariyo heshiiska odayaashan iyo siyaasiyiinta ohadda isku duban ayaa markan si toosah duulaan ugu qaadaya hogaamiyahan fashilmay ee jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadda ah ay u muuqato inay ruxayso dabeel siyaasadeed oo ninkanna qarka ka tuuri karta ama ee u diidi karta in uu sii hogaamiyo maamulka jubbaland gedo waa ubuucda siyaasada soomaaliya iyo jubbaland markala joogo ee dalkan waana meel khilaaf muddo dheer u ka taagnaa tan iyo markii jubbaland axmedobe uu qabsaday taasoo ku muujinaysa heerka naceyb ee loo qaaday hogaamiyahan keligii taliska ah ee axmed maxamed islam axmed ahmudoobe dhinaca kale janan ayaa qarxiyey sir muddo sannadaha uu ka hayay axamadoobe isagoo sheegay inuu yahay nin al-shabaab ah welina la shaqay sida hadalka uu dhigay cabdirashiir janan wasiirkii hore ee amniga jubbaland oo haddana ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn inay isku hayaan axamudoobe ayaa waxa uu ku eedeeyey inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee qarax maleegah taariikhda soomaaliya janan ayaa sheegay in axamudoobe uu laba kun iyo lixdii u maleegay qarax lala beegsaday madaxweyne cabdulaahi yuusuf axmed allahu na xarise ilaa haddana uu qaraxyo siyaasadeed ka rido deegaanada gobolka gedo sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey ninkan axmed maxamed islaam waxa uu ahaa shaqsigii u horreeyey ee ummada soomaaliyeed qarax ay ku dhintaanna oo hantidooda ku buburtay qalbigoodana ka naxo geystay ilaa laba kun iyo lixdii oo ee lagu fuliyey madaxweyne cabdulahi yuusuf sidoo kale waxa uu yidhi axmed warkayga waa dhegaysanaya isaga ayaa markhaati u qabsanaya oo saddex beri gaarigaas qooqanta gacantiisa ku waday oo ka ilaalinaya in ay dadka ku qaraxdo maalinkii dambena ninkii naftiya halligaha ahaa uu soo dhiibay waxauu intaasi kusii daray waa qaraxii koowaad ee ummadda soomaaliyeed ay dhigahooda maqlaan dhiigooda ku daato oo ay hantidooda ku buburto sidoo kale waxa uu caddeeyey in qaraxyada ka dhaca gobolka gedo ee fuliso al-shabaab uu soo dhex marsado axmadoobe si loo cabsi geliyo siyaasiyiinta ays hayaan sida hadalakah uu dhigay ugu dambayn waxa uu eh, eh, sheegay in aan marhabah lagu argagaxgelinaynin laguna ogolaanaynin e hoggaanka kismaayo qarxyada siyaasadeed ee uu soo mareego sida uu ku eedeeyey madaxweynaha oo uu xilligan kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xooggan waxay u muuqataa in axmudow markan uu saaran yahay doontii la quusi lahayd hanaanka siyaasaddiisa iyo in jubbaland ay markan ugasii dhammaanayo siday aaminsan yihiin dadka falanqeeyo siyaasadda soomaaliya wararkii ugu dambeeye ee xaalada gedo waxaay sheegayaan ina haddaah ay socoto abaabul xooggan oo lagu ballaarinayo kacdoonka kasoo biloawday geedo shan sano ka hor ee sida weyn lagu diidan yahay axmadoobe lagana cabsi qabo in xitaa magaalada kismaayo kilomitrada axmedoobe ka xukumo ay xitaa ka qarxi doonaan kacdoonkan looga soo horjeedo in ninkana jubbaland uu sii hogaamiyo sidoo kale dadka ee udhunduleela arrimaha siyaasadda ee soomaaliya waxaay qabaan in dowladda dhexe dan ay ka leedahay axmedoobe maadaama u ogolaaday muddo koroosi iyo sidoo kale heshiiskii golaha watashiga qaranka isna gacanta loo gelinayo gobolkaasi gedo saaxibayaal waanagay intaa wararkii ugu dambeeyey xaalada gedo iyo kacdoonka oo sii ballaaranaya tan iyo kulan dambe nabadgelyo